أنا أخويا دايما يعقرك وحن كتعصير إن قرنك جودهان يركا لو جيستعيد ماذا قرنك يجري عروس يعتمد وحن كتعصير إن تعصير إن قويسس كودي يأهل كودي والله قيب صار إن قويسس كي يعرور تودي حنونك يعني بعتلا يجري قويس كود كتمد قرنك والله قيب صار dadada maanta qaranka Soomaaliland saddex qodob loo gudboon oo kali ah marka hore ciidii shirqoolka iyo dilka geysatay mid abaabulay mid caawiyay iyo mid gacanta geysteeba in la horkeero sharciiga oo sharciiga sida diinta islaamku u gashay la mariyo waa waajib qaranka saaran dad iyo dawladba حكومتنا أي قروضنا كانوا غلص هاي هذا الشرعي جوا حلا فريا إن أي هوشة صورنا ما يصير هاد كده طلبات وحوي قرن كسومالي لان إن ندافع له هل جب بدن بالو صوغ علي عدو بدن بوري هاي ما رب بدن بالي نقول وراء يا إن قرن هان مدى إسلامه قرن كدافع أنا وات طلبات لبعض ما أنت اللي بدون saddexaad waxa weeye qarankan wuxuu ku dhisan yahay wadashi wax wada lahaasho isdhexgal taana waxa lagu gaari karayaa kari ah in taladana la wadaago si wadashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan saddexaad talaabo kale ayaa maanta la gudboon hadal badan oo kale gali maayo hal qodob baa u baahan in la darso Soomaaliland waxa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadi ah oo xisaabtooda ku hawlgala markii taa la fulayay sharciyada loo raacay ee la furay markii xisbiyadii hore u dhacay laysankoodii xisbi ururadii la furay rag badan ayaa u soo hawlgalay inay ururada sameeyaan oo madaxweynada ka tartamaan laba xisbi baa soo ka abuurmay oo rag soo dhashay sameeyeen markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana cadawga hubantay dagaalamaya maalintaas waxa xabad ku bilaabay sabab halkeen maraysaa inuu arkayo tan maanta ah markii la soo dhameeyay ee dikradeedii madaxweynaha la saxay in doorashada la galana tana dhacday daraasad baa u baahantay miya isku baagmaan ma qadar Allah mise waxba jira wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121